Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafur shir looga hadlayo meelmarinta istiraatiijiyadda horumarinta xanaanada xoolaha. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay laba duqeymood shalay ka geysteen nawaaxiga magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Nabadoon Abdulqaadir Ibraahim Xasan Jeeri oo kamid ahaa nabadoonada soo xulay xildhibaanadii cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa caawa Kismaayo lagu dilay. madaxweynihii hore dalka Suudaan Umar Hassan al-Bashir ayaa markii ugu horeysay lagu arkay muuqaalkiisa tan iyo wixii ka dambeeyay markii militariga Suudaan xilka ka tureen laguna soo oga dacwad. madaxweynihii hore Masar Maxamed Mursi ayaa geeriyooday sidii uu goor dhaweed baahiyay telefishinka codka dawladda ku hadla ee Ahram TV. qodobadaasi qodobo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray shir looga hadlayo meelmarinta istiraatiijiyadda horumarinta xanaanada xoolaha. Ra'iisul Wasaaraha oo howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha u mahadceliyay dadaalada ay geliyeen samaynta istiraatiijiyadda ayaa sheegay in horumarinta xanaanada xoolaha ay qayb weyn ka tahay hagaajinta dhaqaalaha iyo dalka yareynta saboolnimada. Istiraatiijiyadda xanaanada xoolaha dalka ayaa diyaarisay wasaaradda xanaanada xoolaha oo la tashiyo badan la sameysay wasaaradaha dawlad goboleedyada ee xanaanada xoolaha ayaa waxa ay saldhig u noqonaysaa hanaanka horumarinta xoolaha dalka qaybna ka ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dalka. shirkani oo lagu meelmarinayo istiraatiijiyadda xanaanada xoolaha ee dalka oo soconayo muddo 3 maalin ah ayaa waxa ka soo qayb galayo wasiirada xanaanada xoolaha dawlad goboleedyada maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in ay laba duqeymood oo shalay ka geysteen nawaaxiga magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. wararka laga helayo dadka deegaankaasi ayaa sheegay in mid kamid ah dadka la bartilmaameysanayo uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. militariga Mareykanka ayaa sheegay in ay duqeyntaasi ay iskaashi kala sameeyeen gacanna ku siiyeen dawladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka joogan boqolaal askari oo ay ka wada duqeymo iyo howlgallo gaar ah lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo Daesh oo ku sugan qaybo kamid ah Soomaaliya. nabadoon Abdulqaadir Ibraahim Xasan Jeeri oo kamid ahaa nabadoonada soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa caawa Kismaayo lagu dilay. sida wararka ay sheegayaan dilka nabadoonka ayaa waxaa geystay rag bistoolado ku hubaysan oo markii dambe baxsaday. madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii ka baxay. Allahu naxariistay nabadoon Abdulqaadir Ibraahim Xasan waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ay ka dambeeyaan. madaxweynaha wuxuu Allah ugu bariyay nabadoonka in jannadii firdawsa uu Allah ka waraabiyo isaga oo dhinaca kale hay'adaha amniga faray in baaritaan degdeg ah ay sameeyaan gacantana ay ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyay falka lagu dilay. Allahu naxariistay nabadoon Abdulqaadir Ibraahim Xasan. madaxweynihii hore dalka Suudaan Umar al-Bashir ayaa markii ugu horeysay la arkay muuqaalkiisa tan iyo wixii ka dambeeyay markii militariga Suudaan ee xilka si xoog ay ugu tureen. al-Bashir ayaa laga soo saaray xabsi gaar ah oo ku xirnaa magaalada Khartoum waxaana la geeyay xafiiska dacwad oogaha dalka Suudaan oo dhowr dacwadood ku soo ogay. madaxweynaha xilka laga tuuray al-Bashir ayaa waxa uu wajahayaa dacwado badan. madaxweynihii hore dalka Suudaan Umar al-Bashir ayaa markii la geeyay xafiiska dacwad oogaha muuqaalada laga qaaday waxa kamid ahaa inuu xirnaa dharka hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin dadka reer Suudaan. xafiiska dacwad oogaha Suudaan ayaa madaxweynaha hadda maxbuuska ah ku soo ogay dhowr dacwadood waxaana dacwadahaasi loo haysta kamid ah halka uu ka keenay lacagaha aadka u tirada badan ee laga helay gurigiisa markii xilka laga tuurayay. Umar al-Bashir ayaa la sheegay in markii la sii waday xafiiska dacwad oogaha uu qoslayay lana sheekaysanayay ciidamada ilaalada ka hayay hase ahaatee daqiiqado kadib markii la soo celiyay ayaa wajigiisa laga dareemayay cara xoogan. madaxweyne al-Bashir ayaa dhawaanba xilka si xoog ah looga tuuray ayaa wajahayo dacwado badan oo loo haysto waxaana suurtagal ah in uu dambiyada loo haysto uu ku muteysan doono xabsi.
madaxweynihii hore Masar Maxamed Morsi ayaa geeriyooday sida uu goor dhawood baahiyay telefishinka codka dawladda ku hadla ee Ahram TV. Morsi ayaa ku dhex geeriyooday sida TV-gaasi uu baahiyay xilli uu ku sugnaa maxkamadda ku taalo dalkaasi oo maanta mar kale la soo taagay. madaxweyne Morsi ayaa si dimuqraadi ah loo soo doortay kadib kacdoonkii ka dhanka ahaa 2011 ayaa waxaa xukunka ka tuuray militarigaasi dalkaasi oo horkacaya madaxweynaha talada dalka hadda hayo Abdel al-Sisi xabsigana u taxaabay eheladiisa ayayba dhawaanba ku eedeeyeen dawladda in laga jaray daawooyinkii uu qaadanayay balse waxaa beeniyay xukuumadda Maxamed Morsi ayaa ahaa 67 jir markii uu geeriyooday sida ay sheegtay warbaahinta qaranka dalkaasi. Maanta noogu idlaaday wararkii u dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka warwarka lamada intaan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.